مجرد هرجيسة جارهان هول كهاية الشقالها وحمات لغو قبته عروضة كلوميسيغا وهيسوق من قابسي وسارة كلوميسيغا يهور مرين تحيبها يسومالي لان مناسبة ضيبة فرك عروضة سنة وحكا سوقيب غري وزيرك وزارة كلوميسيغا أغازي مها قودة وزارة زي أغازي ميال قود وكاتيرسان حكومة دا سومالي لان مدح دا هاية دا هكلا دوان الدولة دا لبا مسؤول وكاكلا سعودي هاية دا فو يولي بنا هاية دا تريد مارك أفريكا وغهرين وحا هالكاسي كحضي أغازي مها قودة وزارة كلوميسيغا يهورمارين تحيبها هاي سومالي لان وكور بحيي نحر كعروضاني وحوي مهمة دا عروضاني نولا دا هاي أنباء نوقة بناي waxa ugu weyni waa farbado koob in kaloomaysada ka shaqeeya khayraadka badda ama wax soo saarka badda jamhuuriyadda Soomaaliland annabato kuwa ganacsatada ee iibiya kuwa kambaniyada haysta kuwa soo saara qodobka koobad bal inay isku bartaan tiimka kaloomaysada isku aha ee isku kooxda ee qodobka labaad ee carwadan qabanay waxa weyni wadankeena waxa la aragnaa carwayn badan oo la qabto oo la soo bandhigo waxyaabo kala duwan lagu soo bandhigo ee si dadkeena ay ugu soo jeedino indhahooga xagga khayraadka ku duugan badeena inay bal horta Soomaaliland inbaa bulshadeedu arkaan in ay jiraan kaluumaysato kala duwan oo ku sugan Soomaaliland oo ka soo saara badeena khayraadka badeena noocyada u qaybsan yahay waxay nala jooga madashan kambaniyadii waaweynaa ee kaluunka process gareeyay qarkood qasacadeeyay qarkood moorinayay processka ku sameeyay qarkood sida uu ku soo baxay ku yibinay leefaliska ay ganacsatada hoolka ku sugan ee carwada joogta ay leeyihiin aad u kala duwan yahay dhamaantood cid walba leefalkeegi baa lagu tixgeliyo magaceegi iyo awooddeedii capacity-geegi baa halka ku soo bandhigaysa iyadoo waliba ay jirto kaluun yari dalka waqti xaadiga soo food saartay oo kaluun badan aan dalka soo gelin maalmahan u dambeeyay laakiin maalmahan way ka soo socday la rajaynayo haddana dib aan u dhigi kari weynayo waqtigii baan dheerayaa dalku xaalad campaign buu iska galayaa doorashooyin uu iska mashquulaya marka sidaas la arjigeed iyadoo haddana kaluumaystadii yari yihiin waxaan ku dhiirinay carwadan inaanay dib u dhicin oo ay qabsoonto xilligii loo asteeyay intaa marka laga yimaado waxaan sidoo kale qodobka saddexaad ugu talagalay carwadan waxa weeyaan waxaan doonaynaa bulshada Soomaaliland inay kaluunka u isticmaalaan sida hilibka loo isticmaalo dalkeena waxaynu wada ognahay in uu leeyahay sariibado ama suuqyo loogu talagalay hilibka sidaas la mid ah dalka waxa laga hirgeliyay suuqyo kaluumaysi oo ku yaala gobollada dalka dhanka kale iyaguna waxa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay muraasabadaasi iyo waliba laba mas-uul oo ku kala hadlayay magaca hay'adaha FAW iyo waliba hay'adda Trademark Africa xafladani waa carwo bandhigeed lagu soo bandhigayo cuntada laga helo badda cuntada runtii badda laga helo way fara badan tahay kaluun baa ku jira noocyo badan leh runtii halkan kaluuna kala duwan baa yaala waxyaabaha maanta cajiibka waxaa ka mid ah shrimpska af Soomaali qolaba sida uu taqaanaayo qolana waxay tiraahdaa qoqob qolada galbeedkuna waxay yiraahdaan ayaxabada iyo qoqob baa la yiraahda shrimpska marka khayraadkeena baddu uu ka ballaaran yahay shrimps ama kaluunka kale ee tuunaha ama tuna like speciesga uu ka badan yahay waxaa jira bahal la dhaho octopus oo qaali ah waxaa jira seaweed caws badeed baa jira oo la process gareeyo cunto laga dhigo waxyaabo fara badan khayraad badan baa jira laakiin khayraadka faraha badan ee badeena ku jira waxaa loo baahan yahay in la ogaado intuu leeyahay agaasimaha guud iyo ismaaciil agaasimaha qaybta kaluumaysiga runahaantii wax fiican bay noo sheegeen in dukaamada la badiyo shabaag la keeno weel la samaysto weel aynu samaysanno ma xuma laakiin weyna la ogaano badeena waxa ku jira badeena waxa ku jira marka la ogaanayana waxa lagu ogaanayaa cilmi baaris ama wax loo yaqaano stock assessment ama wax loo yaqaano frame survey taana runtii wasaaradda tallaabooyin bay ka qaaday intan ka warhayo oo wasaaradda waxay sameysay wax loo yaqaano qorsho shan sanadeed oo ah Ministry of Fisheries Sector Strategic Sector Development 5 years of fauna way kala shaqaysay marka run ahaantii anigu wuxuu baan dhiirigelinayaa carwooyinka noocana in la joogteeyo sanadkii mar laga dhigo waxyaabaha ay u baahanahay runtii inaan iska kaashano oo aynu hore ugu tallaabsano haddana inta badan kaluunka waynu soo qabanaa noocyadiisa laakiin noocyada kala duwan ee seafoodka ee cuntada ku jira oo maanta halkan ka arko runtii shrimps nooc loo yaqaano oo ay keentay shirkadda Gulf Fishing Company
waxaan ku dhiirigelinaynaa kalluumaysatada sheeba sheegu ka qiimaha badan yahay kalluunka inaanu baadi doono oo soo saarno. Waxaa kaloo iyadana dihin oo meelaha dihin maalgelinta u baahan ka mid ah in la maalgeliyo runtii xirfadaha kala duwan kalluumaysatada lagu tababaro, iyadoo wasaaraduna mar walba ay hawshaa gacanta ku hayso oo si joogta u fuliso. Waxaan dareemaynaa xirfado dhowri inay u baahan yihiin maalgelin iyo isku duubni iyo ka wada qayb qaadasho. Waxaa kaloo aynu u baahannahay kulliba haddii baddii aynu maalgelinayno kalluunkii, de wixii kale la socday lagama maarmaan u ahaana waa in la maalgeliyo si shaqadeenna u ahaato mid dhammaystiran oo wixiinu qabanaynay macno sameeyaan. Wax ka mid a tusaale ahaan in la helo labadiyo dukaamada lagu iibiyo agabka lagu kalluumaysto, ama ha ahaado shabaagta iyo noocdeeda, ama ha ahaado qalabka doonyaha ay u baahan yihiin, wax loo yaqaano matooradu, oo runtii aanu aaminsannahay inay weli ku yaryihiin dalkeenna oo wixii loo baahdaa dibadda laga dalbo. Waana ognahay oo maal fara badan baa badda gelisaan. Sidoo kale waxaan leenahay taana ha moogaanina, runtii waa wax loo baahan yahay. Siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee laga lahaa in la kor loo qaado oo loo horumariyo kalluunka dalka, waxaan leeyahay wax weyn baa kusoo kordhiseen rag dhallinyarana waatiin markasta oo ah wax qabataan. Runtii waxaa dhiirigelinaysaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland in qaar kale uu ku dhiirado madaxweynaha qaranku, maadaama aad rag dhallinyaraha tihiin. Waan idinku bogaadinayaa intan iyo in ka badanba in aad qabataan, in aad tustaan dadka kalluunka, inaad bartaan, in wacyigelin badan la sameeyo, inaad ganacsatada si dhow ula shaqaysaan. Ka wasaarad ahaan markii ay ka mid ahayd xanaanada xoolaha, wax badan baanu ka qabannay wasaaradda tan iyo kalluumaysatada iyo ganacsatada si gaarana waanu isugu xidhnayn. Runtii muhiimad gaara baynu ahayd, oo waxaanu ka fikiraynay waxa la yidhahdo blue economy-ga, sidii loo horumarin lahaa ee kor loogu qaadi lahaa. Horta waxaan ahay guddoomiyaha kalluumaysatada Soomaaliland, magacayga waxa la yidhahdaa Aamina Faarax Caashe. Soomaaliland waxay leedahay 3 gobol oo maxaan idhahdaa bad leh, Salal, Saaxil iyo Sanaag, waa 3 waxaynu leenahay bad dheer sidaynu ka warqabno 840 kilomitir ah, oo aan odhan karo way dihin tahay adduunyada kale. Waxay ka kalluumaystaan meel yar hadday doonto 10 kilomitir ah, laakiinse khayraadka intaa leeg way dihin tahay, cidina ma gelin, maraakiibna maynu keenin, maxaan idhahdaa cid inoo gashada maynu keenin. Insha allaahu haddaanu kalluumaysatada nahay, guusha aanu gaadhnay ugu horeysa waxa weeyaan waxaanu barray kalluunka 20 sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaanu barray dadka iyaga siday kalluunka cunaa, oo dadka iyaga oo ahaa xoolo dhaqato oo xoolo ugu cuni jiray kalluunka waxa la ahay xoolaha. Waxaanu guusha aanu gaadhnay waxa weeyaan waxaanu barray kalluunka sida loo cuno. 10 ka hor inanka dukaanka haysta ama shiraclo ku haysta ama gobonimo ku haysta ama xagga sare ku haysta 200 kiilo wiiki lagama iibsan jirin. Maanta wax laga iibsadaa wiiki 200 baa laga iibsanayaa. Waxa weeyaan waa guul weyn dadkayagii. Waanu barray, waxaanu barray inaan cunaan oo dibadda ku shiilaan, waxaanu barray sidii loo sameynayay oo raadiyoga ka baray. Maanta guusha aynu joogna waa tii localka ahayd. Waxaanu haddaba u baahannahay khayraadkeenna badda inaanu iib geyno. Qaybtan kalluumaysigu waxa weeye qayb muhiima, runtii dhaqaalaha muhiim u yahay. Waxaan markaa bogaadinayaa tiimka wasaaradda ee soo qabtay carwadan. Waxaan si gaar u bogaadinayaa saaxiibkay Agaasimo Meecaad oo ka shaqeeyey hawshan, oo qof qof ula soo hadlay cid kasta oo kusoo qaybgalaysa. Intaa marka laga yimaado, waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda, waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna kor u qaaday qaybta kalluumaysiga ama waxa af-Ingiriisiga lagu yidhahdo blue economy muddo xileedkii uu joogay 7 sano ahayd.
waxa aan hal iyo laba ku oran doonaa muhiimada qaybta kaluumaysiga wa marka koowaad ee shaqo bay sameysaa ganacsiga ka duwan ba ka shaqeysa dakhli ba laga helaa GDP ga wadanka kor buu qaadaa wa marka labaad ee waa ilo dakhli oo wadan ahaan iyo qof ahaanba gabagabada munaasabadaasina waxa soo xiray wasiirka wasaaradda kaluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Soomaaliland ganacsiyada iyo shirkadaha kaluumaysatada waxaan ku bogaadinayaa inay wax soo saarkooda iyo kheyraadka badda ay ka shaqeeyaan oo aan hool ugu soo bandhigi karin meel gaara ama garoon kubadeed xitaa ugu soo bandhigi karin kheyraad ballaaran oo badan uu yahay laakiin qaybo ka mid a saambalo ama tusaale ama noocyada kheyraadkeenu uu yahay in meel laysugu keeno la tuso bulshada iyagu isbartaan ogaadaan bahaweynta kaluumaysatadu ka wada shaqaysaa hawsha ay gacanta ku hayaan baaxadda ay leedahay bulshada jumhuuriyadda Soomaaliland loo soo bandhigo indhahooda lagu soo jeediyo muhiimadda iyo kheyraadka baddeedu leeyahay wasaaraddu iyadoo dhiirigelinaysa kaluumaysatada iyadoo dardargelinaysa shaqada ay qaranku u hayso iyadoo muujinaysa muhiimadda kaluunka iyo kheyraadka baddu leeyahay iyadoo maanka ku haysa siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ee horumarinta iyo wax soo saarka kheyraadka badda iyo isku filaanshaha cuntada waxay ku howlan tahay halkan maanta u joogtaa sii wadaysaa shaqaday qaranka u hayso in kheyraadkeenna iyo kaluunka iyo bulshada reer Soomaaliland la isbaro carwadan oo ah carwo kooban waxay hordhac u tahay bandhig weyn ama carwo weyn oo gobollada xeebaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobollada kale ee suuqyadanaba lagu soo bandhigi doono ama lagu qaban doono baaxadda weyn ee kaluunku leeyahay carwadani maanta muddo kooban socon doontaa waxaa ku kulmaya shirkadaha kaluumaysatada iyo kuwa qalabka iibiyo iguna gadaal ka soo biiri doona carwadan ujeeddadaydu kale inay waxa weeye in dadkeennu ay ogaadaan nimcada iyo kheyraadka baddooda ay haystaan iyo noocyada kaluunka ay haystaan waxaan doonaa inaynu ka ugaadhna ama aynu xog rasmi a ka helno faa'iidada uu kheyraadkeennu leeyahay sidaa aawadeed wasaaraddu way furaysaa way idinla joogaysaa fariintan iyo macluumaadka iyo kheyraadkaa soo bandhigteen ayay u bedelaysaa warbixin ayay u bedelaysaa waxqaban si sannadaha dambe iyo waqtiyada soo socda ay noqoto meel laga dhaqaaqi karo oo wax bilow barbilow fiican oo laga duuli kara si ay u ahaato mar labaad iyo mar saddexaadaad baan idinku mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiina oo ku faraxsannahay